السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعيد السلام يا دمانتين شعبك الصوماليات ملك السودان ذاك جوكتان إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس ذائقة الموت ولا ليال هذه إن بدنا عيجا مقشين أنا جو ضد كلا الصوماليات أول الله ذينا ومسلمينا وتعسي ذينا يو ما أنت أنا جاي يدو حق أنا قد عضي aba aya naga geeriyooday ilaahay subhanahu wa ta'ala oo naxariisto qof walba oo dhimanaya oo geeridan mid macnaha in qofka seegaysa maahan qof walbaaba in tiisa aya suganeeso oo waxa weey qofka satiisu markay timaado in ma seegayo la istaakhiruna sa'atan wala yastaqdimun wa ta ilaahi ulayhi subhanahu wa ta'ala walaalayaal sida la socotaan ama in badan oo idin kamida oo si gaar ah anaga noo soo xiriiray adoo la socdaan maalmahan waxaan u taala geeri aabaaya naga geeriyooday ilaahay subxaanahu wa ta'ala oo naxariisto jannatul firdaws al-a'la allah ka waraabiyo aabo waa aabahayga labaad ama maryan gabadha xaaskayga aabaheed ayaa naga geeriyooday shalay ayaa ugu dambeyntii la soo aasay magaalada Nairobi إلهي سبحانه وتعالى هو نحرسته جنة الفردوس على الله كورابيو قفل بنا ودمنا ياو وددنا وين ودسوجسا قفل بويسوجسا لكن سيابها الله كل دمنا ياو أي وقت يظل دمنا ياو وباكل الدون وأقول لك الله الرجيم هو وددنا والله وذا صعدا إلهي سبحانه وتعالى أبها ونحرسته ودم بينتي أبا الشلي يا سوا عصني إلهي سبحانه وتعالى أن جنا قلبي ذهنا وقبوجيو رنتي وجيري أذو حنون بدن مركي دي والد كاجي adigoon la joogin geeridiisa lagu soo sheego waa dareemi kartaan xanuunka iyo damqashada ay leedahay inta ay leegtahay qof walba dabcan uu dareemi karaa ilaahay subxaanahu wa ta'ala ban aba uga rajaynayna inuu naxariisto oo jannatul firdaws al-a'la uu ka waraabiyo asxaab badan ama ehela ama dad aan aad isugu dhownahay oo in badan intuu aba xanuunsanaa waxa weeyaan nala soo xiriiri jiray intii aabo u dhintay oo shalay ugu dambeysan soo aasnay nala soo xiriiray dhammaantiin idinkuna dabcan aad baa ugu mahadsantihiin oo waa idinkaga mahadcelinaynaa dabcan waan aaminsanahay qadarka ilaahay subxaanahu watacaala iyo wuxuu noo qadaray laakiin waa dareemi kartaan oo dee xanuunka ay leedahay waalidkaaga oo dee aad intaa muddo aa ka maqan tahay oo kaa geeriyooday adigoon la joogin meel kale fogna aad joogtaan dee xanuunka ay reebi karto qof kasta oo Soomaali ah waa u dirinsan yahay sidaas ay tahayna ilaahay subxaanahu wa ta'aala qadarkiisa lama diidi karo oo wuxuu isagu ku qoray cid uma diidi karto waana qadar ilaahay subxaanahu wa ta'aala way noo qoray aba muddooyinka u dambeeyay waxaanu sanaa in badan oo asxaabteena kamid oo sida gaarka ah loo soo xiriiray dabcan way la socdeen xanuunkiisa way ogaayeen marka TC ayaa soo dhamaatay oo sidaas ayuu aba ku geeriyooday ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu naxariisto anagana qalbiyada allah noo qaboojiyo isagana jannatul firdaws al-a'la allah ka waraabiyo kitaabkiisa midigta allah ka siiyo ilaahay subxaanahu wa ta'aala marti la jecel yahay ka dhigo eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii asxaabtay ahaayeen dhammaan waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu wa ta'aala samir iyo iimaan ha naga wada siiyo aabo geerida ku timid ilaahay sakaraadkii adduun waba dhaafiyey su'aalaha aakhir ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha u fududeeyo marti la jecel yahay allah ka dhigo صالحين تأي صادقين تأي محسنين تأ إلهي سبحانه وتعالى معوضه هكذا إلهي سبحانه وتعالى جركي سن عذابك كإلى ليو إلهي سبحانه وتعالى جنوين كي سفر دوسها وقدقة رمان مرك أصحابتي سيد جار كانوا لسوا حرير سيدهم كنوا وما سنتين وبجري دي سنو جسوا تعسيد سي آذي آد برونتي إذا كجمع هذا علنا وما هدينو مثل كان أقصو كوب كرنا ما هرونتي سكن الله ونحرسته قرابذي هل كان رمان إلهي سبحانه وتعالى qalbi dahayno wada qaboojiyo samir allah naga wada siiyo waa la wada socdaa adduunkan waa laga tagayaa haduu shalay mid dhashay maanta mid baa dhimanayo berini mid kale guursanayo qadarkuna halkaas ayuu ku koobnaa ilaahay subxaanahu wa ta'aala samir iyo iman ha naga wada siiyo dhammaantiin aabo runtii geeridiisu ma ahayn mid ku soo boodaamaysan ahayn aabo muddooyinkii u dambeeyey aad buu waxanuunsanaa maalintii uu geeriyoonayay waxaba isdhahnay buu fiicnaado aabo waa ka booda uu bogsada uu fiicnaadayba laakiin dadkii ilaahay waa qoran tahay mar walbaaba oo xitaa dhakhtarkii uu ka ballansanaa ballan buu dhakhtar kale lahaa dhakhtarkii uu la ballansanaa markii uu la kulmay oo dhiigiisii la cabiray oo miisaankiisii la fiiriyey oo meel walba laga fiiriyey waxaaba dhakhtarku uu yiri aabo maasha allah
وبصيفي عن هذي داوين مركز الله قلت له قلي ودكتورك قرب مالين تاع وقبل سنة إنه سيو حتى وحير مسينه إنه أسبوع عدم بق أيام دي بقول جينا بحد السيد هربود أما وفي عينه سجن وشيء كناي بس كفي عناهم دقيقة ذا كده بقى سوى سبتال كيم وجوه أو فلان بلغ الصوري أم بيرد فلان بده هلا يسيب فلان بده مركز يسيب بقى هل كي بقول أشياء هاي سيد بقى نفتوك بحد بقى إلهي وفي سكرات كم هو بسون دبينه سؤالها إن إلهي سبحانه وتعالى سيدا صعوف الزيو لما أنتين ولا الله إذن كنا أدبوا مع سنتين غير ذا سيربا أنا لسه درستي وأنا لسه قد بوناتي إلهي سبحانه وتعالى قلبي كان جانه نوق بوجيو إذن كنا وكم مع سنتين أنت أت كانوا لسه خيرتي أنا صعو عضي أما قرر الله نوسو خرتي لما أنتين وكم مع سنتين أنا جانا سمير إيمان الله أنا جود السيو أبنا جنة الفردوس على الله كورابيو قبري كان الله هو سعيو كتاب كيس نمديك الله كسيو أنت أسير ربي ولا الله إنا إذن شجو وأنا إذن سو قد بيو أدنى ومع سنتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.